intaas aan u horumarino oo la isula helo waxaynu u baahannahay Somaliland intaa isla ogol oo khilaafka dhexdeedu yar yahay oo meel wada jeeda oo dhexdeedana ka tartanta oo ka loolanta haddana dadka guud ka wada shaqeysa taana waxaynu ku helaynaa inaga oo arrimaha mabaadiga ka heshiina waxaynu ku helaynaa inaga oo xisbiyadeenu ka heshiiyaan khilaafaadka jira waxaan u arkaa inaynu doorasho qabanno degdega waa muhiim dalkaana u baahan waynu qaban karnaa doorasho iyadoo cid inaga caawin dhaqaale iyo aqoontoona waan qabaa doorashadu waxay dib ugu dhacaysaa waa khilaafka xisbiyada cid kale eedda lama leh xisbiyadu markay diyaar garoobaan ee doorashada u ka heshiiyaan khilaafaadka dhaqaalaha iyo talada iyo sharciyada waa la helaya nacasnimada ugu badan waxay fulaysaa saddexda xisbi ee ku heshiin waayay inay doorasho qabsadaan ee khilaafkooda sanad jiitamayo doorashada dib u dhacaysa dhexdeena khilaaf bay ku abuuraysaa iyo nacayb dhexdeena waayo qofka la doortay muddo 5 sanadood haddii uu kursiga banaan waayo oo sida xilku martada hel la waayo kii kale kursiga si weyn colaad ka qaaday iyo nacayb ka kordhay arrimaha dibaddana way naga dhaawacaysaa oo dad tashakari waayay oo doorasho ku heshiin waayay yaa la macaamilaya waxa loo leeyahay dadka doorasho ku heshiin waayay meega harba inoo jiiday sidaa daraadeed waxaan halkan doonayaa inaan uga baaqo labada gudoomiye xisbiyada mucaaridka ah inaanu shir degdeg ah soo nimaadno wiiga soo socda awalkiisa ugu dambeyn si aan ugu gorfayno khilaafaadkan si loo dhameeyo oo dalka doorasho u galo waqtiga